السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادي السلام يا دمان والله Soomaaliyeed halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba oo markaa aad maqlaysaanba waxaan doonayaa muuqaalkan bal inaynu analysis aan oga sameeyo xogo runtii 40 saac la soo dhaafay ay si xooga markaa isugu dirayaan qaar kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwa xilalka hadda hay iyo kuwa horay markaa u soo maray xilalka xogtaan oo markaasi aan ahayn xog official ah oo warbaahintu ay qorayso ayaa waxay noqonaysaa runtii xog la yaab leh oo khatar ah ummadan aan doonayo bal inaan la wadaago intaan idin la wadaagina waxaan rabaa inaan idin sheego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday nin gacanta u galay runtii dawladda shisheeye isla markaasna ma jirto waxaan suurtagal ka ahayn Xasan markaysa maalmihii soo dhaafay dhaqdhaqaaqyadii dawladda dariska uu ku tagayena waxaa mar walba soo baxaya xoga qarsoona iyo ficilo markaa la sameeyay qaar musuqmaasuqa iyo qaar kale oo la yaabayso iyo wax aan kala joogsanayn ayaa markaa socda xogtaan aan doonayo inaan idin la wadaago ayaa waxa ay sheegaysaa in isfaham markaa laga gaaray shidaalka badda Soomaaliya oo shirkado kala duwan ay qodan doonaan shidaalka xeebaha Soomaaliya ku jira oo Kenya iyo markaa dawladda Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay markaas heshiis ka gaareen oo ay qodan doonaan madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay baa la leeyahay in horumar la taaban karo markaas laga gaaray xiriirka Soomaaliya iyo u dhaxeeya dawladdaasi Kenya labadan dal ayaa lagu soo warramayaa inay markaas isfaham ka gaareen si ay uga faa'iideystaan khayraadka shidaalka ee xeebaha hore waxaan ogeyn in xeebaha Malindi ee xiga dhanka xuduudda Soomaaliya Kenya badda ah meesha ay andhowta la isku hayay in Kenya markaas ay shidaal ka weyday kadib go'aankii maxkamadda ICJ Kenya waxay ka sameeyeen baaritaan in wax shidaal markaa uu halka ku jiro markay ka waayeen ayay soo cusboonaatay inay Kenya yiraahdaan isbedel baan ku sameeynaa go'aankii ICJ ayaamii ugu dambeeyay oo dhanna way wadeen xajirtay hatta safar oo William Ruto ku tagay dalkaasi Djibouti oo dawladda Djibouti ay tiri markaasi dhaxdhaxaad baan sameeynaa asaguna u public u yiriba maxaa la yiraahdaa waxaan Djibouti ka doonaynaa in arrintii badda ay markaasi xaliyaan taasoo macnaheedu ay u yahay inay Kenya ka tagin badana waligeena iska tagi doonaan markaysa arrintan marka dambe ee xogta ah ee WhatsApp groupka siyaasiyiintu ku wadaagayaan ugu yaraan ilaa 4 qof oo waaweyn oo garanaysan ay la wadaageen waana hal xog oo markaasi la isku dirdiray la isku share gareeyay dhankaasi WhatsApp marka waxay muujinaysaa marka xogtan miisaanka ay leedahay dadka soo diraya marka aad aragto iyo aragtida ay ka qabaan waana doonaynaa magacyada halkan ku soo gudbiyo waa markaa runtii noqon karaysa qatar tagitaankii Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay Kenya iyo Tanzania waxa runtii ka soo baxaya warar aad u kala duwan oo midkaan uu ka mid yahay midkii Fawziya oo markaas la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoonka kula hadlay William Ruto isla markaasna uu hambaliyeeyay guusha hordhaca ay Kenya ka gaari doonto xilka uu tartamayo ninka loo yaqaano Odinga markaysa ayadoo Fawziya meesha laga saaray arrintaana waxa la leeyahay dhaqaale ayuu ku qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo milyan iyo dhaqaale ka tira badan ayuu ku qaatay ayadana lacag baa la siinayaa baa la leeyahay si markaa loo qarxiyo waxa la markaa la beecinayo waa wax walba weey hore ogeyn mataqaanaa wax walba la beecinayo badii iyo arrimahaas mar badan baan aragnay علاقة حسن لا soo laabtay oo beeciska cusub waxa kamid ah in xataa go'aamada ay dalka iyagu qaadanayaan iyo cid ay u codeynayaan iyo haday xil u tartamayaanba inay xataa iibsadaan markaysa waa musuqmaasuq levelka ugu sareeya oo la gaaro way arrintan hadii aanu topic anagi u laabano waxa leeyahay isfaham baa laga gaaray ay ku hoos lamaan yihiin shirkado shisheeye oo marka la doonayo marka in shidaalka Soomaaliya la qoto oo xeebaha la maro sida hadda Turkiga loo siiyay
xeebaha shishe maxaa la yidhahdaa shidaalka ay ka qodayaan in qaybtaana kuwa kale markaasi la keeno oo dalkii oo dhan markaa laga dhigo meel laga kalluumaysto oo ciddii doonaysaba xoogaa yar oo shilmaantii xasan siiyaan markaasi si aan lagula kala wareego arrintaanu lama yaabayo oo marar badan ayaynu aragnay sida xasan sheekh maxamuud uu wax walba uu beec uga dhigayo waxaase runtii aniga la yaab ila leh isweydiina leh aw dadkii siyaasiyiinta ahaa ee soomaaliyeed garanayay waaweynaa aw arkaysa waxa ay ka hadlaan oo keliya siyaasiyiintaas markaad fiiriso oo ay qayliyaan oona arrimaha elections unbay ka hadlaan war arrimaha electionka maxaad dal tartamaysaan maxaad xil raadisaan haddii dalkii la boobayo inta badan dhaliisha markaad fiiriso ama madaxdii hore ha ahaato dhaliishay xasan dhaliilayaan waxay ku kooban tahay oo keliya waa doorashada iyo extensionka iyo dastuurka arrimo siyaasi aw waxaa marka la yaabaa waxaan siyaasad ahayn miyaynan wax damac idinkaga jirinin war xaggeed maamulaysaan haddii dalkaygiisaa loo boobayo dalka aad maamulaysaan muxuu yahay haddii khayraadkii lala baxayo haddii dalkiisaa loo fasahaadinayo waa maxay waxa aad qabanaysaan horta waa la yaab weeye waataad sidoo kale ogeydeen inaan lagu heshiinin arrimihii doorashada shirkii madasha waa laga carara ma arkaysaa si hoosaa wax la isugu sheegay laakiin public looma sheegi karo si guud marka dalka crisiska ka jira ee siyaasadeed ee dhaqaale ee musuqmaasuq wuu ka baahsan yahay sida aynu u malaynayno hadaynu dabcan inaynu aruurno waa arrin weyn waxaanse qabaa inaanu iskaashan karayno ka shacaba waxa ugu yaraan samayn karno waxaa weeye inaan banaanbaxyo waaweyn abaabulno iyo inaan dhallinyaradeenna la nimaadno wax aynu dalkan ku badbaadin karayno arkaysaa inaynu maalin dhahno waxaa qalda waxa ka wanaagsan inaan mararka qaarkood la imaan karno war sidaynu wax u bedeli karaynaa maxaynu qaban karaynaa ma arkaysaa aragtidaas waan jeclaan lahaa wixii aynu samayn karno dadku inay ka fakiraan anu hadda waxyaalaha ugu badan aan ka fakiro nowadays waa inaana waxba keliya dhalinin aan wax qaban karayno waxa ugu yaraan samayn inaan dallada dhalinyaro samayno oo aynu ku midaysannahay dhaqaale aruursano ama aynu ku dagaalanno ama aynu ku banaanbaxan ama aynu wax ku qabanne ama aynu dalkeenna ku dhisanne inaynu bal ka fakirno dadka naga dhalinyarada ah inaan qaadano position ama role ah inaan wax qaban karayno waxaad arkaysaa nimankii siyaasiga ahaa ee aynu daba taagnayn iyo kan xilka hayaba waxa keliya oo ay arkaan inay tahay inay xil fulaan qofka keliya arkaan waa kan xilka haya iyo kan xilka ka daga unbaas arkaya laakiin maxaa dalkan lagu soo kordhin karaa maxaa dalkan laga bedeli karaa muxuu dalkan hore ku socon karaa saynu dalkan u dhisan karnaa saynu dalkan u difaacaynaa meesha ma taalo waana arrin runtii very sad ah markii la fiiriyo aad baan idin salaamaya intaan muuqaalkaasaan kusoo koobaya waxaan soo gudbin doonaa dokumenti kale oo xasaasiya oo ka mid ah dokumentiyadii nimankii dalka iyaga qabsaday reer galbeedka ahaa ama isticmaalka ahaa dokumentiyadii ay soomaaliya ka qoreen mid ka mid ah oo CIA-da Maraykanku ay banaanka soo dhigeen muddo ka hor ayaan dib u falanqayn doonaa idin tusi doonaa nimanka dalka maxay ku arkeen xaggee khayraadku ku jira qabaa'ilada Soomaaliya xilliga joogeen xaggee kala degi jireen content runtii aad la yaab u leh ayaan hayaa oo soo bandhigi doonaa muuqaalka ku xiga intuu dib isaga soo laabanayno يعني كيف يسأل نودينه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته